Soomaalida ku dhaqan dalka Germany ayaa taageeray qaadashada kaarka muwaadinka Soomaaliyeed oo ay soo saartay dawladda federaalka Soomaaliya. Kaarkan oo qaadashadiisa uu bilaabay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo marwadiisa Zahra Cumar Xasan ayaa waxa ujeedkiisu u yahay in qof walba oo Soomaali ah uu qaato kaarkani aqoonsiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee loo yaqaano National ID. Haddaba qaar ka mid ah dadka soo dhaweeyay ayaa la hadlay warbaahinta qaranka waxaana yiraahdeen: Bismillaahi Raxmaan Raxiim, anigoo ah Gacayte Maxamed Ducaale, ku magacdhaa Gacayte Jindhe, waxaa soo dhaweynaynaa oo aan taageersannahay haddaanahay jaaliyadda jarmalka ee Galmudug. Waxaan taageersannaa kaarka aqoonsiga ee dawladda federaalka ah ay hadda dhaqan gelisay. Weliba si 100% waa soo dhaweynaynaa. Haddaanahay qubajoogta aad iyo aad baan ugu baahannahay barnaamijkaas, waana barnaamij ku dayasho mudan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan dawladda federaalka ah qodobkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Aadam Cabdullaahi oo ku magac dheer Kabtan Alfa Kilo oo ahaa kabtanadii maraakiibta Soomaaliya dawladda baaq ka soo baxay oo ku saabsan kaarka ID kaarka aqoonsiga Soomaaliya oo macnaha lagu aqoonsanayo qofka shakhsiyaddiisa Soomaaliga, waa soo dhaweynayna hambalyaan leenahay. Madaxweynaha iyo dawladda waa ku taageersanahay kaarkaas, waana soo dhaweynaynaa haddaan Soomaali nahay. Waana kaar muhiima oo lagu aqoonsaday qofka Soomaaliga qofka kale lagu kala saarayo. Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Buule, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraa habdhismeedka maanta hirgalay ee socda ee ah aqoonsiga ay dawladda federaalka Soomaaliya u sameynayso dadka si loo kala aqoonsado yaa hibad Soomaaliyeed leh, yaa Soomaaliya, iyo yaa luuqadda ku hadlo. Maasha Allah, waxaan aad u soo dhaweynaynaa in maanta la kala aqoonsado shakhsiga iyo qowmiyadda. Waxaa aad farxad iyo dhiirigelin inoo ah in aana nin walbo ka hor yimaado maanta uuna ku dhihi karin anigu Soomaalina waa kula ahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Galmudug, aniguna aan ahay xibnaha ugu waaweyn ee hawsha Galmudug ee gobolka Bayer, gaar ahaan magaalada Munich, mas-uuliyiintooda ka tirsan, waxaan Munchen ama Munich sida aad u taqaaniin, mas-uuliyiintooda ka tirsan, waxaanu si aad iyo aada u hambalyeynaynaa nidaamka cusub ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sameeyeen ee ah nidaamka qaadashada kaarka ID-ga ummadda Soomaaliyeed. Kaarku waa kaar aad iyo aad muhiim ugu ah in lagu ogaado ummadda Soomaaliyeed tiradooda. Maxamed Awes Mudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka, SNTV Germany.